Ahora, si te lo voy a tener, mamá, la vamos a saludar con la uña, es tu saragua. Maliti Alank. Amalena, Malik Adi Adun Anabalan. En el Tai Adi Adun. Maliti Kalawa, Mantas de Shagay. O Mant Ordan. Ya, tú que me quedé en mi sábado, como me llegué y se va a ir. Nada, guarda que se me va a ir a la Shagay. Sida saaxiibadii ee masuuliyiintii hore u sheegeen guusha caawa Soomaaliya u soo hoyatay waa ka weyn tahay wax loo nisbayn karo qof hebelaa iska lahaa iyo hebelaa keenay iyo hebelaa waxeeyey iyo waa ka weyn tahay sidoo kale cawada maxkamadda horteeda go-aankii maxkamaddana waa lagu caddeeyey Soomaaliya mar ay dhulkaasi raalli ka ahayd baddaasi raalli ka ahayd inay baxdo inaanay jirin وقت كسته يا زمن كسته ظروفي سولها يعني قواعدي سولها حيركي سولها اديو واسي ركروغي سو اسي بدليسي مسؤوليتي دلك جوكت مارو ولا انت نك ما كان جوغي ماشي وغا هبونيت ايوغا واجرتا ان معلوماتك اي نو كوبناين واجرتا ان فهمك يا اوغالك اقونتين كو سابسان ارمها بدا ان يري waxa soo dhan waxay keenayeen in la istuumo iyo in la isreexreexo iyo way keenayeen laakiin caawa maxkamadda go'aankeedii markii lagu dhawaaqay iyo madaxda mas'uuliyiinta halkan ka hadasho dhan waxay cadeeyeen go'aanka maxkamadda lagu cadeeyay mar ay Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii maxaan ku raadahay ee dowladda deriska saaxiibkeeda ay sheeganeysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin go'aankii maxkamadda ee la caawa la akhriyay ay ka mid ahayd intii kale oo muxuu ahay saaxiibadeen ay caawa halka ka hadashay taariikhdeedii waa la wada sheegay waxa wax ugu muhiimsan waxay ahayd dadka soomaaliyeed in maxaan ku raadahay mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yiraahdo xaalku waa saas meesha saas maraysa waxaa saas soo kordhay caqabadaasaa jirta wanaagaasaa jira meelaha qaarkood intaas oo ku saabsan xiriirinta iyo wax la socodsiinta ayaa laga gaabiyaan dhihi karaa laakiin ma jirin waxaa rabaa sidii madaxdii mas-uuliyiintii ka horreysay ay ugu mahad celiyeen inaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii maxaan ku yiraahday allahu naxariistay maxamed saad barre uu joogay xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen ilaa muxuu ahay maxamed cabdullaahi farmaajo oo ugu dambeeyey intaba badda arrimaheeda mugay timaado wax fiican ayay kasoo qabteen bulukeetiyadaas la isu soo saarsaaray ayaana caawa aqalkii oo dhammaystir uu ku yimiday wixiinoo dhimanna way dhammaan doonaan insha allah ilaahay idinkiisa sida hadda waaye aragnimadaan u yaalanay oo midnimadeenu waxaa ka mid a maalan waxaan rabaa horta intaan isku dhigan si fiican halkaan aan u xuso aqoonta badda waa nagu yaray dad badan oo soomaali ah oo xeerarka badda iyo xeerarka caalamiga ay yaqaano maanaan helin oo haddana practice gareeyey oo soo galay oo shaqooyin soo qabtay heer caalami ah sidaas daraaddeed gabadha looyaradano ee muna sharmaan iyo allah u naxariisteen maxamed cumar saalix oo aan deeka anugu kolleyba intii aan joogo ogaa lahay aqoonta saalixi injineer loo soomaaliyeed ma la kulmin aniga waa laga yaabaa inay jiraan laakiin lama kulmin allah u naxariisto jannadii allah ka waraabiyo saalixi nin wuxuu ahaa yacnii arrintan cawaya casir murugada iyo walwalka iyo culayska ay ku haysa aan la qiyaasi karin ilaa maalintii kuu dhimanayna waa ku jirin kiiska u taagna allah u naxariisto jannadi firdowsa allah ka wareeaan lahayna gabadheenna muna sharmaan doctores muna sharmaan iyada oo united nationka u shaqayso magaalada new york joogta oo maxaa ku yidhahda mishaar aan caadi ahayn qaadata oo new york ku nool oo degan oo ku dhaqan ayaan dhahnay waxaana inay guulaystaan ma rabtaa mashruucan soomaali u gashaa lagaama xigaadin new york kasoo tagtay xamar ay timiday waxay bilowday
إن هرت النفام سي سبحان وحقيهين بدون جواري يقول لي جوبت له هذا كهلي أنت هرت تكتي أي وحان أي وحي كسب بس برزنتيش بارلمان كبير جاي جوبي سلوك وصل بس بولشيد الريت كأيد المجال الجوبت أنت السكر يا سيدو كلا أي هذا وش راح النجا مرك وحان نصيب كل هاي وما راح لي النجا والرسالة ولا نصيب بنين فهمك يوعي دتك قصة بسن أرنتاس aya kor loo soo qaaday marka dadku waa arkeen waa ku baraarugeen in aanan wada khalada wixii aan lagu wadin marka culaysyo badan oo aad u badan naga ma qabsan laakiin haddana saas ay tahay waad ogtihiin dacwada mugan geeyay in la yiri dacwadan waxa loo geeyay keenya dhulka in loo xalaalayo oo la yiraahdo maxkamada u xukuntay ma ogiye muxuu ahay waa nalada xukumaya waaba ognahayba waaba ka dhacnayba marka waxaa soo dhacay in ay jiraan haddana haddaan leenahay baarlamaan iyo xukuumad iyo maxaa ku raad dhammaan looma kala harin waa la isgarab istaagi waa wadna muna riskiye badan ay u gashay arrintaas daraaddeed safarra ay gashay meelo ay tegaysay aad iyo aad ayay khatar u bareertay ma aha kayska soomaaliya iyo kenya bas ma gelin kayska soomaaliya iyo yamanay gashay muna wafdi ay ka mid ahayd oo wasiirkeena arrimaha dibadda beriga joogay wasiirka maaliyadda maanta joogay beyl ugaadni ayaa tageen sanca oo dowladda la soo fariisteen nasiib darro muddo ka bacdi ayadoo shir labaad shir saddexaad yamanna loo ballansan yahay yamana muxuu ahay dhibaato ka dhacday ma ayan sii socon muxuu ahay wixii anaga kenya kenya waa sida la caawa loo akhdayay intaasoo shiraa laga garo waa laga soo gudbay waxaan rabaa dadka soomaaliya magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda in lagu abaal mariyo maxaan ku raaray gabadhaas iyana anigu shaqaale dowlad ahay dowladda u shaqeynayay madaxda iga horreysay siday ahaayeen wasiiradu siday ahaayeen dad mas-uuliyadsa wasaaraho dan la raaciyaan ahayn dantiina la raaciyaan daba joognay laakiin qofaan mas-uuliyadda loo dooran qofaan shaqaale rayida ahayn oo dowladda shaqaaleeda diiwaan gashan aan ahayn qof haysta nolol fiican iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ee inta soo laalaabay yiri maya cadkan badda ee soomaaliya si aan loo dhicin ama aan u baxsanin ayaan u taagnaanaya waxaan filayaa ammaan mas-uuliyiinteennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaa ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo allah u naxariistee injineer saalixiba ay mudan yihiin waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtigaan joogay inti ila shaqeyso dhowa maasiyihiin inti iga horreysay ee hawshaa soo gashayna sida halkan looga sheego waa maadsan yihiin laana meeshay keenaan ubaan ka sii wadnuun annaga wax sii dul saaran intii naga dambeysay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hore loo sii wado madaxweynaha wax badan oon ku kala ra'yi duwan ahaa jiro madaxweyne farmaajo laakiin qadiyadan waa ku ammaanaa waan uga mahad celinaa waxaa soo haray cawada oon rabaa warkayga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkay cabdiraxmaan cabdi shakuur waxaan u malaynayaa caawa beech dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabayaan u malaynaya cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa waa soomaali waa taasa waa lagaa dhaqay waana lagu xoreeyey haddii arrintaas wax kaala maqneed waxay la maqneed inaad keentaa lagaa rabaa cudurdaarkii saaxibkii cabdiraxmaan cawad horta cudurdaarkiia laga qaaday wallahi kaiskan badda balaayadan qoorta naloo guliyay balaayada aan haysta mooyaane meelemanaan gaari lahayn waa sugaynaa caawa guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa isagana waa mahadsan yahay intii kaleo dadaalkan soo gasho dhina waa mahadsantaha soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaqsi uu maxaan kuraa sheegto waa ka weyn tahay qof waa dhihi karaa aniga intaasaan aan meeshaasaan ka qayb qaatay maalintaasaan waxaas ka qayb qaatay sidaasaan sameeyey qof waa dhihi karaa laakiin guushaa weyn oo timiday qof ma sheegan karo waxaan u malaynayaa waa la sheeganaya haddii la yidhaha qof iga haboono sheega lahay ma jirto anigana inaan sheegto oo aan dhaho anaa iskale ma rabo waa iga weyn tahay waa iga culus tahay waa iga miisaan weyn tahay soomaaliya oo dhan fiiri ma aha soomaalida jamhuuriyadda federaalku nool
arintan qowmiyadda soomaaliga la yiraahdo meel kastoo ay ku nooshahay qowmiyadda muwaadiniinta soomaaliyeed ma aha qowmiyadda soomaaliga ee boqolkiiba boqol muslimiinta ah ee afka soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ayaa guusha iska leh kuwa dhalan doona ee hadda kabacdi iman doona iska leh magaciinay wadataa caawa dhan kayska markii la akrinaya waa dhegaysanayseen maxaan ku iraahdaa srilanka iyo maxaan ku iraahdaa iyo myanmar iyo bangladesh iyo in lasoo xiganayo magacyadooda lagu soo celcelinayay laanna kaysas horo lagu guraysto dhacay ahayd soomaaliyana sidaasoo kale ayaa mararka kaysas noocaan isku dacweyn mar walba loosoo qaada doonaa oo la sheegi doonaa marka mar kasta oo magaceeda la sheego annagu intaan noolnaa iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba magacaas la sheega guulaa la socota gudara lama socoto marka wax lagu faano lagu farxo lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan idin rajaynaa waxaa soo hartay hal walaxa noo dhiman waa guulaysanay guushii meel yara nool baddi waa guusheedii waa soo hananay waa soo xiraynay meelaan soo dhignay wixii yaryaroo ka dhidhiman oo wadaxaajood iyo wadahadal iyo xaqiijinii ah inta mustaqbalka imaanaysa meel maanta laga qalluuci kara ma joogte si naashnaashinna intii mustaqbalka la kulantaa si naashnaashi doonta haddii aad yidhaa maxaa noo dhiman dalkii soomaaliya doorashaa ka dhacday doorasho nabadaha ka dhacday baarlamaan cusub madaxweyne cusub xukuumad cusub ayaa dalkii timiday layskuma dirin layskuma qabqabsan layslama sheegan laysagama raaracsan intaasaa noo dhiman oo noo bilaabatay oo senatarradi lasoo doortay caawa ay halkaa nala fadhiyaan inta dhiman iyo xildhibaanada mustaqbalka soo socdana qaar badanoo ka mid ah ii muuqmuuqdaba halkaamarka madaxweyneyaashii soo socdana sidoo kale meeshaanay fadhiyaan caawa iyo dadkaanay dhex fadhiyaan marka guusha inaan intaas xaqiijinno ayaan sugaynaa inta kalena waa fiicannahay dhammaan soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo dhibka iyo culayska soomaaliyasina allah ka qaado dadka soomaaliyeedna ha u guntadaan inay iska qaadaan iyaga aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh